أو دردر قلنا إساه هولها الشقوق أي قرن كوحل سارنت أي لأن أنت بقبك عافمات كبرشيد ريسو مالي لأن أي قبرد الدركة جمريد سومال لأن كبرا ودو أولا بلاران أولا قبو فين أيو كان عادا كنت عمدا هل كري وقبيل أيو كمبرا قبرد جمريد سومالي لأن وزارة دور منت عافمات كسومالي لأن أي كبادو أولا بلاران إلا قبو فين أيو كان عادا دالي سحمد خطاك تبادان إبرشيد قبل كقبيل مالمي وقدن بيي أي كعبنيين وزارة دوكا جواب السباق برشدة أي كوحكا سعود وزارة دور من تعافمات سومالي لان وصودر تنمقالة دا قبل أي كوح راسو بوفين دونتا دل كان عادة للسا حمداء وحفيز كوزارة دا عافمات كيس قبل كقبل أي اللغو قبطي مناسبات بلانون لغو دا فريو اللح لغو بوفين أي كان عادة وعن حالكا سيكوب شوكا ها حقيها دولة دا غوصي دقم دا قبل أي عبدالقادر محمد عبدي يسيدو كلي سدوها وسارة دا عافمات قبل كقبل أي دكتر عبد الرحمن محمد وهلي يواه أقاسماء قيبتها ورمت كقرقر خدق دقاء دعسي سوكا سعودي قيبتها الله دقالك كان عادة وسارة دور من تعافمات كسومالي لان عندما ما بمسؤولين تأسيح غوصتك حريقين البرشادة قبل كقبل أي كفايريستان مدرع يسعو طبو فنتاني سوكونا قرب سيان تيمامك كلادوين كسعر وسارة دور من تعافماتك سومالي لان وحنا مسؤولين تهالكاس كاد لأي دهدين أولا نيلاي سبحانه وتعالى يا مهاد اللي حانون كاني لابدي برودة ودن بيسيبو حكوفة في دقمة قبيلة يو قارحان يقودهان بقبل كقبيلة كيسيس كوكوبة داني وحي كتيران دقمة قبيلة sidoo kale waxaan ku wuxuu ka jiraa degmooyinka kale ee arabsiyo wajale alle bada iyaga barbo ku jira ee xanuunku ee aad iyo positive rate kusoo badan iyo dadka la qaadayo 180 ka badan rdt da kitka waa positive kusoo saaraya ee gaar ahaan gabiilay isbitaaladana bishiin aad baa u jiifan laakiin sida ay u badan tahay xanuunka dhimashadiisu ma badna oo ee dadka dhimanaya aad baa u yar yihiin laakiin se xanuunka soo ridanaya dadka ayaa aad u badan ee ka wasaarad caafimaad ahaan waxaan markii la wadaagnay dhaatada iyo xanuunku sidoo jiray wasaaradda caafimaadka la wadaagnay taasina waxa ay keentay in la bilaabo hawshan sidii wax looga qaban lahaa kontrolo waa in mujtamacu ka qayb qaataa goob kasta ee kooxaha cabeed digan karto ama ka dilaaci karto ujeedada ugu badan ee gudbinayna waxa weeyaan inaan la dagaalano meel ay kanac ku dhasho ama bedeligato inagoo nadiifinay guud ahaan deegaankeena weelka biyaha ku jiraan daboolaya weelasha biyaha ku keensana weygii laba jeer meeraya islamarkaana dadka ka wacyigelinaya inay mataqaanay qaataan marxaladda ay ku jirto kancada ku jirno maryo dhaadheer oo gacmo dhaadheer leh seer kancadu qalin maalintii kancada maalintii dadkii qalintaa goobaha ka qalintaa oo goobaha waxbarashada ama shaqada ama mujtamac isugu yimaado xaaladdan la eegay wax la isla gartay maadaama hotspots gabiile yahay iyo dhakhaatiirtu waa dhammaan waxaa la isla gartay in gabiili laga bilaabo gobollada dhan waynu soconaynaa waxaan aagan aad iyo aad uga mahadcelinayaa dhammaan ehelka caafimaadka bahda caafimaadka ee gobolka gabiiley dowladda hoose hay-adda WHO programka malaariyada especially cabdicasiis oo hawshan wax badan ka geystay runtii la-aantiina ayna adkaan lahayd bayna suurtagal noqoto waxaan rajaynaynaa inay factorkan marka la buufiyo baahi badan ay ka jawaabto baasha inaga yareyso amba inaga daba sharto gabiile runtii way u baahan tahay cid kala shaqeysa dhinaca wacyigelinta iyo dhinaca runtii buufitaanka iyo ka hortagaasi loo sameyn lahaa ka mas-uuliyahaana runtii ilaa xalay ilaa shalay waxaan ku shaqeynay hadaqaabka iyo sida loo buufin karo iyo sida runtii loo mari karo xaafadaha maanta waxaa la mari doonaa laba xaafadood xaafada laagborko iyo xaafada wadajir ayaa maanta la buufin doonaa intaa inta ka dambeysa runtii waa la sawadi doonaa oo kolba meel baa runtii la sii geli doonaa anaguna waxa runtii aanu ka caawin doonaa wixii ay inooga baahdaan facility ama ay yidhaahdaan waxaasaan u baahannahay tiimka westard ka socda diyaar boonahay runtii degmada maalmahan ugu dambeeyey xanuunkaas aada buu usoo badanayay xumada dadka u jiifa wayn fara badan yihiin la hadda inta la xaqiijiyay laba kiis baa la hayaa oo dhimashaa inta kale runtii waxaan rajeynaya inuu ilaahay naga caafiyo ma badna runtii marka la eego xumada haysa magaalada iyo dhimashadu iskuma dhowa oo xumadu qof way qabanaysaa markaa laakiin wuu ka kacayaa haddana waxuu baahnaa intaa ka hor inaynu hortag ka hortag sameyno oo inu sameyno runtii dadaal fara badan oo ku wajahan ili dadkeenu runtii siday iska ilaalan lahaayeen la sameeyo waxaan runtii soo dhoweynayaa taa uu sheegayay doctorku leeyahay garanwaaga iyo biyaha meelaha falastaanbaha laska baneeyo dadweynaha reer gabiil waxaan runtii furanaa runtii u sheeganaa meelaha garanwaaga ku badan yahay kanaacay ku badnaanasa mara qof kasta oo geed garanwaaga ka hor yaalla isaga gooyo oo banaysto inta isaga ku wajahanba runtii wanaagsan
أنا وأنا كل رجل نرنتي إنه تاو سمايو هرنتي عادي أرنتي كفر حسن هاي كمسؤوليهان وزارة عافية ما أذكره شغلة تمدي وأنا شغلة وبهنا وقت جدا تمدي شغلة مرق وقت جدا ما أدو إلا قبتك وأنا عسنت هاي شيء كاستنا حكوا في عيني كورتك أدب تجي سرنتي وح بدن ما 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 بتبعديو لكن غير هذيك حرتشين ويهنو قوليو حنو كفضل إن هاي نقدر القاضي حمد حمد إلى حكرتشين يعني هاي نقع عافيو dad keenay runtii inaynu intiinaba mas'uuliyiintiina ay inta wax garanaysa ay qof kasta ku dhig ku dhig galiyaan sida ugu wanaagsan ee ugu horta gala iskana la harti kana cadaasi admaasanti salaam alaykum warahmatullahi wabarakatuh no free gibilo runtii way u baahan tahay cid kala shaqeysa dhinaca wacyigelinta iyo dhinaca runtii buufitaanka iyo ka hortagaasi loo sameyn laha ka mas'uuliyahan runtii ilaa xal ilaa shalay waxaan ku shaqeynay hada qaabka iyo sida loo buufin karo iyo sida runtii loo mar karo xaafadaha maan tahay lama rido laba xaafadood xaafada Lagbarko iyo xaafada Wadajir ayaa maanta la buufin doonaa inta aan ka dambeysan runtii wala sawid doonaa oo kulba meel baal runtii la sii gali doonaa anaguna wax runtii aanu ka caawin doonaa waxay inoo baahdaan facility ama ay raadaan waxaan u baahanahay teamka West Ard ka socda diyaar baanahay runtii degmada maalmahan ugu dambeeyay xanuunkaas aad buu soo badanay xumad dad ka wajifaan fara badan yihiin la hadda inta la xaqiijiyay laba kiis baa la hayaa oo dhimasho inta ka runtii waxa rajaynayaa in Ilaahay naga caafiyo ma badna runtii marka la eego xumada haysa magaalada iyo dhimashada isku ma dhowa oo xumada qof way qabanaysaa marka laakiin uu ka kacayaa haddana waxa baahan inta ka hor in hortag ka hortag sameeyno oo inoo sameeyo runtii dadaal fara badan oo ku wajahan in dadkeena runtii sida iska ilaalin lahaayeen la sameeyo way la xaqiijiyay telefishinka qaranka ah.